ninkan la yidhaahdo cabdi cali seed oo lagu dilay sheellare, ninkaas baaritaankii la baarayna baaritaan saxa ma ahayn, wixii laga sheegayna wax saxan ma ahayn. Waxaan u jeednaa oo aan aragnaa ninkaas in askar waardiya dhexdeed lagu dilay, hal saac iyo bar subaxnimona lasoo gurigiisii u jirin 50 mitir in hal saac iyo bar subaxnimo loo sheegay, loona diiday inay ama masawir ka qaataan ama maydka ay fiirshaan. Waxa ku yaal, waxaa ka qayb qaatay qof la dilay oo dad dhexdiis lagu dilay oon hal qof loo xirin annagu weligaya ma aanan arag. Askartii waardiyaha ahaydoo 20 mitir labada dhinac ka jirta, midna lama soo qaban, mid lama xirin, su'aal lama weydiin, madaxdii amartay lama weydiin. waxaan yaqiinsannahay ninkaas 5 saacoo habeennimaa guriga askar socotaa ugu timid, soo baxaa la yidhi, waa la waday, maydkiisiina waa la keenay, waa isdilayna waa lagu daray. arrintaasi macquul ma ahan. waxaan rabaa su'aasha ah taliyaha booliiska, waxaan ka doonayaa aniga iyo qaybaha oo ninkaas qaybta uu ka tirsanaa iyo dhammaan cidda ay qusayso in nala ku qanciyo xerab ciidan oo waardiye laga hayo oo sarkaal heegani uu jiro oo kaamboosta uu jiro oo u jiro ma garanaysaa waardiye taagan uu jiro dhexdiisa qof ku dhintay oo muxuu ahaa intaasi ay jiraan iyo in kale sababta ay ku bannaanka ku joogaan dadkii uu sargaalkaasi ku dhex dhintay ayaan waxaan rabnaa in nala ku qanciyo sharciyan waxa ay tahay. sharciyan waxa ay tahay maxaa badbaadiyey sharciga badbaadiyey oo ku soo kordhay ciidamada ku soo kordhay waakee. waxaan rabnaa in nala ku qanciyo, taasi aan doonaynaa in nala ku qanciyo oo ay bannaanka ku joogaan oo waardiyihii ku xirmi waayey oo joornaatigii ku xirmi waayey oo sargaalkii shaqada heeganka lahaa ku xirmi waaye. saasaan rabnaa su'aashaas waa su'aasha koowaad aan rabo sharciyan inay nooga jawaabaan dowladdu inay ka jawaabto. su'aasha labaad oo dowladdu aan ka rabnaa waxay tahay sarkaalkii waa dhintay, xeradii ku dhex dhintay, ciidankii dhexdiisiiba ku dhintay, sababta lagu duugayna waa la rabaa. yaa duugay? caddaynta lagu duugay oo sarkaalka lagu duugo oo la hayo oo nala ku qancinayaana waa doonaynaa, iyadana waa doonaynaa. markii labadaas la waayo, waxaan rabnaa maydkii la duugan in lasoo bixiyo, la baaro dadkii shaqadaas hayana in wax laga qabto baan doonaynaa oo sharciga la keeno. haddii taa la waayo, waxaan u sheegaynaa, waan ka digaynaa oo wax badan oo lasoo maray ay tahay oo Soomaali lagu arkay inay tahay fursad baad haysataa, fuli waxaad rabto. haddii dawladdu saas noqoto, waxaa ka jawaabaya ciddii mas-uuliyaddaasi. intaasi waxay ku tusaysaa ninkaasi in la dilay lana shirqoolay. waxay kaloo ku tusaysaa askarta meesha waardiyaha ka ahi alwaax 10 mitir ama 4 mitir ama 5 mitira ama faseexad haddii laga xado meesha inay u maxkamadaysan yihiin bay ku tusaysaa waardiyaha loo saaray. nin dhan oo la dilay in arki waayaan alwaax 4 mitira intuu ugu yar yahayna ay loo diray oy ogaadaan oo soo sheegan lagu maxkamadaynayo wax macquula ma aha. waxaan caddaynayaa ninkaasi sida la caddeeyey uu isagu u caddeeyey uu u sheegay in 2 nin ay dilayso oo ay ka mid tahay taliyaha daraawiishta iyo taliyaha xerada oo la kala yidhaahdo Sulub iyo Ina Goonweyn. saan maqalay inuu yidhi 2 nin baa dilaysa. waxaan kaloo caddaynaynaa in hameenkii 3 saac loo yimid oo 3 nin u timid inay yidhaahdeen guriga subaxii isaga bax, inuu yidhi saraakiishaydii madaxdaydii aan la ballansanahay, hal saac ka bacdi ama 2 saac ka bacdi, 5 saac ama 4 saac sida la sheegana ay u yimaadeen kuwo kale oo ay yidhaahdeen waa lagu wacayaa sarkaal, waxaa ku wacaya madaxdii, waa ku wacaysa, sidaasna uu ku raacay. waxaan caddaynaynaa ninkaasi in nimankaasi ay shirqooleen. ma qarinayno manaan loo dulqaadan karo shil meel hadduu ka dhaco, dhimasho meel hadday ka dhacdo, waxaa lagu bayaamiyaa qoraala, lagu bayaamiyaa sawiraha laga qaadaa. meeshaas waxaan leenahay meel cidlo ah, wax laguma dilin, xeerad dawladdu leedahay lagu dilay.
maxaa loogu gudbi waayay shil baa dhacay geeri baa dhacday maxaa loogu gudbi waayay talisyada ku shaqul oo adila ku rooyay oo kamid yahay taliska ciidanka booliska oo kamid yahay hoggaanka oo kamid hoggaamadu ay kamid yihiin oo madaxtooyadu ay kamid tahay oo raisul wasaaruhu ay kamid tahay maxaa xaaladaas shilka ka dhacay meesha taliyihii taliyaha ragi meesha madaxda ka aha iyo ciidankiba xaaladaas maxaa loogu gudbi waayay maxaa loo qari waayay maxaa loo qariyay waxaan leenahay waa mid indhaha la iska tirayo indhaha la iska tiraya waxaana loo sheegayaa oo maaragtay saxaafadda loo soo gudbinayaa yacni sawir aan jirinin muuqaal aan jirinin ayaa loo soo gudbinayaa waxaana ku qancayn ninkii afarta koone laga joogay oo la jiifay oo loo yimid oo la yiri berri aan imaanayaa uu yiri oo inta loo yimid reerkii uu ka soo baxay lagala soo baxay oo meeshaas lagu dilay ma ku qancayno marka annagu waa is dilay iyo warka la sheegahayo